بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد أحبتي في الله مركا كوباد يا مرلباد يا مرصد حاد با إلهي با إمهاد أصغناتي إلهي قلنا مكانيي ونوقع دري عاوة أو جمعاء مسجد السلام إنو إلهي نقول جمعيه نقول رمنا إنان كلفاء إديسانوه دقيقة غير جذوهت. وعند أكتين قفك مسلم كا حياة ديسة مع المهم مريان. يزمن كا يا وقت كا مريو. هدو كفا إذا يسن وايو أو شيء خير أيا مارت وناجو أو كفا إذا يسن وايو. ما أنت آخر حسرة يكون نقوني. ندامة يا شلايتا يكون نقوني. قفك مسلم كا مركو حالا البرقس كاستبا إنه إلهي جيسا كحر ناضه أو ربي جيسا أو حسوسته فإذا فرغت فانصب الغير النائم محمد عليه الصلاة والسلام مركب وحاربنا إنا نسحسوس إنه موضوع مهمة إلهنا وحان ويدسنا إن حقيقة إنه نوافجيه موضوع عن ليلة بر الوالدين لبدأ والد إن سما فالله سمايه إن الله إحسان سمايه وشيء مهم ما جودن كرنه والدين تقبلك أي نقوليهن لكن وحي رب رمنا إلهي إنه آخر وح بدل نوصي ما دام حقوق ذا أي كقوليهن آدم جودن كرن إلهي وحن ويدي سنة إن وحي رب باره النماء إنه إلهي جنة ذي سآخر نوصي وحارد أوقاتان حدو قف كسي والبؤ عبادة بطه ولكن عاسي والدين او يهي اخر جنة ما قالوا وحاكو قد دليل الهي اصغى خلقك يكونك ابورتي مصلحة وضانا ابن آدم كإلهي باقران الهي حقي سمرك كهالي حق والدين تكو حجسي يعني حق والدين تا اهمية الهي اوسيي حقي سي إلهي مركو كهضلي إن الإلهي لعابدين إلهي مو إلهك لإن لعابدين حق والدين تو رب سبحانه وتعالى كحجسي هل كان مركا محاد كيف فهمي كرتا أهمية أي لا ذهن لبدا والد إنبار الله نغو لإله قرآن كي سوحو كلا يه واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا إلهي عابد رب سبحانه وتعالى وحانت أكتهين ولا تشركوا به شيئا شرك إلهي مداف إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء شرك إلهي مداف إن شرك الله ظلم عظيم قفك أسقو إلهي وحو الشرك يلا يهدور لنتو جنة إلهي وكحاران إلهي مركو إلهي عابد وحنها أشرك يلنا وبالوالدين إحسانا لبدا والدا كل شينا إحسان أسمه إحسان إيا وناك إيا سمفال أسمه هل كان مركب واحد كفه مكرتا إلهي وحدان يديسة يإنك لقيل لعابده مركو إلهي كسوها الله حقوق ذا والدين تراعي وين ذا أيلاده وحور راعي وفنقلي رب سبحانه وتعالى حق الوالدين حق سي إلهي حق الوالدين بالراعي وحانا أركيسان قرآن كمركز آخرين يسوه وسياد بدن باكو سو اروري قفك والدك يا الهي عقل سيي وحد اركيسا علمه سمر ولبا ولا دردارما والدك سيدو علمه سا اوغن نخنا علمها ابيه هويده اوغما نخ ابيه يا هويده عاصب كوي حدرا ما هباران عاصب كويهين اني وحبا اترين با لا اركا هذا ما هباران بل الى وحال اركا مستقبل كود وخي ان فعلها اني ادردارمان عاور وحن اركي دونا قسوين اي وحياله دحين قرانك الهي وحا كوسو ارو دور ايادود او وصينا ووصينا للي سوره الاحقاف الهي وحكله ووصينا الانسان بوالديه احسانا وحن ادردارمي رب سبحانه وتعالى انسانك ابن ادمك لبدي والدة دلان إن إحسان أسميان روح دردار مياوي
والله وهو دردارمي وح الله دردارمي وأذى إنسان كأ إلهي مركو كود دردارمي دنتو كلام حيته الدنيا دنا إن على الفضيحين ولا النور الحين كل نورانين آخرنا إن على مارت عذابك إلهي آذن قلبه ربي كأ دردارمي وروالدك هذا إحسان أسماء الدنيا عاش وناك سنة دادرت وروالدك هذا وناك أسماء آخر الجنة إلهي دادرت ووصينا الإنسان معنى الوصاص إلهي بكود دردارمي وضدت كل يبان الدنيا آخرة دنت إلهي أكالي مركم حياة آدي دنت أديك إلهي أكالي هاي محيط ما إنه إلهي أديك وبهاني هاي بمايا إلهي أدمي سأصقع أبورت دنا والرحيم حضرك إذا أنت أسود دمبي ما صمينا إن الدنيا ذكر كذا هدنا إلهي نما فضي حيرب سبحانه وتعالى أما ابن آدم وحير وخلد هدات كجشو ما أنت وبنانك الوكين إلهي والرحيم أذوك للرب الجندس رب سبحانه وتعالى وكذلك في سورة العنكبوت إلهي وحكله يهاي ووصينا الإنسان بوالديه حسنا قرآنك إلهي فيه وحان أدر دارنا إنسان كاللبدي سوالد حسنا وناك إنو أصمي وناك إنو أصمي ووالدين تيس أباره سمي قول في عن أدره وكدداله أنك هادو حضر كيسا متك حقاق بيلك أصدره أسبوعين مر تلافا أصدره وحوكو ليه هاي مارتي باربان أهي أديك كم نبلغ لصوا مرة شيخ أديك كم نبلغ لصوا مرة هانت ياري لغو سوكري جري يا رفاد لغو سوكري جدي يا رفاد لغو لصوا مرة أنت يرى أسبوعي بالعرك هالمر إنها تبريد سلحة سكوارتها وحوى البابا إنها تكبت وانا نؤتك دونا حق والدينت إنها لكوبي كرين محايل النبي قلنا عليه الصلاة والسلام حديث صحيح حور قفك ولد كيلا دالي والد كيسا أو مأبال قدي كرو إلا إنو هلموغ أساقو أدونا أو إنتو حوري يمرك أدون نمدو وكحري سكرو أبال قدي كرا مرور النبي عليه الصلاة والسلام وأساقو أدون الله أدون صنايو oo adaw gacan ugu jiro oo inta adaw gacantiisa ka soo bixisa aad tir xorbaad si kale waalidki ku dhalay aad ugu abaal gudi karto ma jirto nabiga naxaalayhi salaatu wasalaam marka waalidka baarnimadiisa in yar baan rabnaa inuu ilaahay noogu naxariisto ma ogeyn ma aha inaan intina laga rabi aan la iimaanay salafu hadhihi al-umma sahabadi iyo gairuhum waalidiintooda say oo la dhaqmi jireen iya dadka maanta arada korkeeda joogasay waalidiintooda oo la dhaqmayaan waa kaaf iyo kala dheeri way wax kala fog way hadda kitaabada marka aad akhriisanayso birrul waalidayn marka laga hadlay waad yaabi waxa aad leedahay aakhir wax ku yaala umara yaani ummadii hore say oo la dhaqmi jireen labadooda waalid ilaa inaad adduunkan imaato waxa sabab u ahaa badallah ayaga daayarta maanta joogto waxaad arkaysaa in aabihi iyo hooyadii laga faanaba الله أرك الدقيدي حاجة إني بعديها كوير تنبين أديكنا حضارة هي حاجة ير حرمر ير هي مجال لما أتيا جانا يسوع مركز سوق هي مالها بيان لغو أركين إن وارد كي بالله عرر ومصيبة أن مصيبة كتنبيني وي إن اللي بدي والد يكون رشيع كفانته ومصيبة أن مصيبة كتنبين في سورة اللقمان إلهي وحوق دردارم ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفساله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير بل رب سبحانه وتعالى دردارك قيمي سفير إنسانك وحان أدر أنت دردارك دبر عايفير لبدي سي والد إنه إحسان وصمي هو يدد شي خاصة ويحن بارتي وهنا على وهن الإمام من كثير وحلية وعليس فوق عليس وي محيطة معنى هذا وأركي يولعي عليسكي إن أركي كوزي دستقال بلوت أي مراحل مرتو علمه أورك هو يضع له خلقي 40 نطفة و40 علقة و40 مضغة ثم بعد مراحل أورك هو يضع له خلق يا فيري مروى عنوف مروى هلب مروى وحنجر وأورك هو يضع لك قدنا يا وعليس وولع والرفات بنان كاسي قلقل نيسا علمه باوينان علمه باوينان ألغو له خلقي وعليس وهن وعليس على وهن هذانا مركو دشا فاشي اي كورنتيسي وعليس كلا هذانا فاشا واد اركتين عليسكا اي ديبكا ايلاد هذانا علمه الا كوريو لحنانايو وعليس كلا اديغا دشا هدي هل مالين لاغا تغ مهين كرت وكو حنونسن وكو كرسحاروني وكو كاديني وو اويني
mid bay gacanta wada mid bay urka ku wada mid baa banaanka ka soo celinaysa hadana dhibba oo ma aragtaba iskaga kalsoontahay kuba inta kala wareegi kuba inta kala wareeg kuba caloosha ku wada adiga dhashayna haddii yoomkoo lagu dhobal midkoo hay oo u qabe oo maaratay hagaaji oo cuntasi oo seexi wallahi inaadan kari karin waa wahnun calaa wahnin culays culays la saaray wey haddana ilaahay wuxuu uri gurintiisa iyo nuugmadiisa fii caamayni laba sanay ku nuujin oo naaskeeda ku nuujin oo inkaa hakranayn laba sanay hagar ku gelinayn adi waabaad hakrataaba adiga hagar baad gelisaa oo biilka aa soo wada heshay gacanta intaad ka geliso bal adi u tali ma dhahdid ee wax markii ilmahaadii iyo islaantaadii wixii ka soo haray isbitaalkoodii iyo biilkoodii iyo gurigoodii kiradii yaad markaa dambe inta yaree maarata hadhaawoga soo hartaad ku tuurtaa ayada laakiin kuma hakrato markaasaa ilaahay wuxuu uri war anigii ibni aadam aniga allah ku khalqayna igu shukri labadaada waalidna ku shukri haddaad rabto inaad ilaahay ku shukriso labadaada waalidna waa inaad ku shukriso markaa unbaad noqoni addoon waddadii loogu talagalay maray markaa unbaad noqoni nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa nabigeenna su-aal lagu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam nabigeenna waxaa la yihi rasuul allah xadiis ibn mascuud yaa nabigeenna waxaa lagu yidhi ayulcamali axabu ila allah saxaabadii waxaad arkaysaa zamanba zaman kasii dambeeyey ummadda ilaahay ugu dhowaanshaha waxaad moodaa in laga sii fogaanayo ummadihii hore waxaad arkaysaa wax hadday weydiisanayeen allah nabiga nacas salam waxay weydiisan jireen wax ilaahay u dhoweeyey iyo jannadiisa adiga maanta haddii lagu wax weydiiso waxaa la arkaa inay adduunye ku dhaqacdo wax aan gaari ku gato wax aan laba qol ku dhisto ilan qalbigaadaba kuwaasaa ku weyn saxaabada waxaa la weydiiyaa rasuul allah ayulcamali axabu ila allah camal la qabto kee lagu jacayl badan yahay ilaahay xaggiisa markaasaa nabigeenna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam assalaatu calaa waqtiha assalaatu calaa waqtiha salaad waqtigeeda la tukado ma aha salaad markuu waqtigeeda dhintay meelaha lagu tukado xaafadaha dhexdooda qad xaya cala salaax xaya cala alfalaax war salaada u kaalay liibaanta u kaalaya haddana waxaa la arkaa inuu dhegba jalo qusiini waa nasiib darro assalaatu calaa waqtiha ina salaata kaanat cala almu'miniin kitaaban mawquuta buu leeyy rabbi subxaanahu wa tacaala waa waqti go-onoo ilaahay jideeyey wey rabbi subxaanahu wa tacaala assalaatu calaa waqtiha nabi waxaa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam nabi allow maxaa ku xigaa salaad waa la gartay waqtigeeda la tukado nabi allow maxaa ku xigaa nabigu wuxuu yihi uma biru lwaalidayni fiiri wax kale lama aad xaj walaa kada lama dhihin uma biru lwaalidayn buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ma rabtaa axabu lacmaali ila allaahi camalka ilaahay agtiisa lagu jacayl badan yahay uma biru lwaalidayn buu nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu nabigeenna sidaa ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam nabigeennana been kuma hadla calayhi salaatu wasalaam laa yantiqu can ilhawa assalaatu calaa waqtiha uma biru lwaalidayn waa meeshii labaad bay dhacday soo nasiib darro maaha marka nasiib dardaarankaa ku soo gaaro haddana inaad ka qaniimaysan weyso ilaa nabigeenna wuxuu uri calayhi salaatu wasalaam raqima anfun raqima anfun saddex jeer buu nacasalam sanbaa boorooba oo halaagsamay saxaabadu waxay dhaheen man yaa rasuul allaahi qofka sidaa u halaagsamay yaa waayo markaasaa nabigeenna wuxuu uri calayhi salaatu wasalaam waa qof labadiisii waalid ama mid ka mida intuu noolal ku soo gaaray sababkooda janno ku geli waayo nasiib darro ka xun ma garanaysaa adduunka haddaabaad khasaarto ay xoolaha kaa dhammaadaan waabaad iska caymanba koli qaraabada ay wax kugu soo tuurtuurto keen haddaad aakhiro khasaarto oo jannadii ilaahay aad gafto waa khasaare aan khasaare ka dambaynin weyn nabigeenna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam qofka khasaaray ee sankiisa booroobay waa qof labadiisa waalid noolal ku soo gaaray ama mid ka mid a oon haddana sababkooda aan janno ku gelin buura nabiga calayhi salaatu wasalaam xaqa waalidka xataa jihaad fii sabiili illaahi ood garanaysaan in ilaahay maarata loogu dhowaado nabigeenna wuxuu ka hormariyay birulwaalidayn laakiin waxaa dhici kartaa inuu cilmigaada iska yaryahayoo aad u fahanto waalidka oo loo baari sameeyo meelo saraba inayn gaarsiisanayn
قصة واقعة علم يرد دبك إلى هذا إني شيء نين جري جلده يا جري جري أو أمدي هرا كم بدأ علم هذا مركو يري هاي واتكون رفاهي وحال أركان إنه هذا دبكو جيستبا إنه بكون دلاد عكرتبا وصاوا كون نقلبا الحال نبى أنتو سجالشين سجال قف دلي بونين إسكال راهيب أو مال إسكال فدي أو بوه ماله مركز أحورني وسجالشين سجال قف بان دلي توبت ماله ما يا ما يبون سجالشين سجال قف قف دلي انتهى توبت كتالا حورني وهدانا توبة لهين أو بآخر النار أن واحد إجا هرياب أنجرين عدم حد كنا ولا نبور ترى إجا خلدنا إذا بقولك إيبو حبور يا كورن كل بحد دان الجنة جلين ديك إسلامنا وحورة أنج أنت بكبر حسدي توبنا أي نوع كلا دماتي عدم حد كنا ولا نبور بقلبك قد يجي نينك ولي قلبي جيس وحكوت جرا أما توبة يا مخرج هشا ما أنت ما وحورنا ما بقول قف بان مريا وأنا رفع سنة توبنا الربا بل وحي إيش هيك نين عالم بالحال نينك أوتك نينك بوتك وحورنا وبقول قف بان دلي وح توبة ما له أدي وحور توبة هذا ما حكلا ده تاجر ماشان وعمارة كدم بابته إسكجع عرو ودم فلان آت سماركس ده حضر مركوسي مري ملك موت بقوم ماذا ماشي بقول أنت لو هذا ملاك ملاك ترحم ملاك العذاب هذا كود ضادن ملك ملك بقى ماذا سورة بني آدم بقول ماذا بل ملك قياس أنتو نية هاي بعض العلماء بعض الأثر وحشيجا يعني مرك النفتق وتأينو أساسا ودعي أنت بدير هذا حق أسعد ملك عدل القياسي وها عادات دين أسعده إنه حق هذا حيقو ملائكة تروح ما لو ريت وبقول قف قف دري معن كوا ذا علم يرد عليك دري وجريج وأمدي نجهري عابد بوها ما لنا إدل لو صوما هبينا إدل سلا تليل بتو كذا ما المجال لك بحصنا وقر كذا وصوم عكو سمست ما لي ربو لطوبة أبوك سمست هو يدي أمرك صوب بوقتها ما لين والبو سلا سنو كذا هو يدي بوما توحيت ريا جريج ويلكي جري جو سوا صلاه دك جري وحور يا ربي وصلاه سنه او ما هويداي بان لا حدلا مس صلاه ديدان وتا وها او عدات صلاه ديس انو وته وا اسكغا نقته مالنتي لبااد بي كو سو لابات حدنا اسوغو صلاه كو جري لا سو كلانت يا جري يا ربي ما صلاه ديدان وتا مس هويداي بان لا حدلا امي ام صلاتي حدنا وها او عدات صلاه ديس انو وته مالنتي صدحات به حدنا بوقشو او ويمات أصغر حدنا صلاة كجرو يا جريج يا ربي صلاة ديدا مسي هو يدي ما الله الله هو يدي إنه صلاة ديس وتاو عدات مركاسا وحيتري إله يوهدلين أصغر قبلها سنستان وجوغو دا آن أركين إله سنة كرد مين إله أصغر قبلها سنستان وجوغو دا أركين هدلين بيت النفطة حكا قادن واسكي الله وات صلاة دو كجرو واسنو هو يدي إنه أدي أنا وواجب سنة يا واجب هذا إسقاطنا كهلا قاضني واجب كهلا قاضني وحد على مركه مال دم إن لوش أكست العبادة ديس ذاتك وحد جرا إن في دم أنكسم يسم أو ذاتك حمال الرهاديان جريج باجرا وانين عبادة بدن ومضو كده حب حي كبرت زاني يلا وحي تري نك هالشيء جيسان أنا وصاف في دمين كرا أنا قاعد أنت كوا ذا إني كيني أنا يقول هلاي. قري جيسي أقول تكت. قري جي أقول تكتي مريها إسكاليكت. وأنا نان رير لهين. وأنا نان إسلام مجوجن. هداني إنه زين استمروا. لنقفكوا إلهي إلى اليوم بقى إلى لسان صامة. مريها إسكاليكت. سابا أو ما في رين سلاد يسوس كوت. مركا أركت إنه ندن كلهين. يعني مريها ده إسكالات. مد راعية. oo buulkiisa hoosisa ari ku raaca ya isku dhiibtay kiba ureyay wiil bay dhashay waxay tiri maanta barse intay qabta ninkaad amaanayseen adahan jureej ilmahan asagoo ka ahada walaal caabta wajacash wadaad caab wajacash moqta adiga walaal hadii xumaanka dhacdo malagaaba galay magaalada dhanba lagu wadi ama qof caama haduu sameeyo maalinta aan bal sheego iska dhamaan wax weyn looma arkabo لكن أديق وولاد أمد وحوش هيجي سي أو دوب وين أمد هرت عنا هدي له وعل بود علي ماشة كوسه هو ين لهيد بالعار ربع جارسيري واتك عر من نكى
caabidka ahaaba ilmahan dhalahaa ninkii boqorka ahaa dad buu diray wuxuu yihi guriga ka dumiyey horta dhoobadii dhoobadii baa cagta laga mariyey silsilad baa lagu soo xiray waa yaabay war maxaa dhacay intee wax iska dabamaray haali wiil baad dhashay gabar baad wicil ka dhashay soo bax tiirkaa laguu xir rabaay waa yaabay ninkii waditaankii la soo waday ee boqorkii iyo howlihii iyo in xad laga oofiyo howlihii loo soo waday yay gabdhihii sinaysan jireen oo saf u tuman iyo isha la helay markaasay ilinka soo daadatay ninkii boqorkaa wuxuu yihi maxaad u oysa habaar hooyada ay habaartay yaan arkaa buri inaga soo baxay hooyadii maxay tiri ilaahayow gabdhaha sinaystaan asagoon wejigiisa arkin ha dilin bay tiri ilaahu ku ridaaday dhilaad bas ilaa nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam saddex duco waa mustajaabaat lamaba radiyaba saddex duco lama celiyo qofka masaafurka aad dacwadiisa hadduu ilaahay baryo waa la ajibaa qofka la dulmiyey qofka la dulmiyey hadduu ilaahay baryo ducadiisa waa la aqbalaa iyo qofka waalidka ah waladkiisa hadduu u duceeyo hadduu khayr kuugu duceeyana waad heli habaari inkaar hadduu kuugu duceeyana way kuu dhammaatay waxaa la yidhi wiilkan adaa dhashay wuxuu yidhi wiilkan maanaa dhalahaa bal ii kaadiya aan weysaysta ii kaadiya laba ragcdood intaan ku tukanna ii ogolaada istaaciinuu bisabri wa salaa dhib hadduu kugu imaado sabarka iyo salaadaa la kaalmaystaa waxaanad ogaataa haddaad marka hore ilaahay ku xirnayd ilaahay maqraj aad ka baxdo ku siin waman yataqi llaaha yajcal lahu makhraja addoon marka hore ku xidhan haddaad tahay meelaad ka baxdo ilaahay ku siini laakiin marka hore nabiyullaahi yuusuf fiir guri cidlaa lagu dhakray gabar uu la joogay baa shirqooshay haddana waa shahida shaahidun min ahliha makhraju ka baxuu ilaahay siin waa weysaystay laba ragcdood buu tukaday wuxuu yihi wiilkii yaraa ii keena wiilkii baa la keenay fartuusa caloosha oga saaray wuxuu yihi yaa qulaam man abuk waryaa ku dhalay waa ilmo yar oo markaa dhashay oo dharabta lagula jiro yacni curfi iyo caado ma ahaan jirin ilmo dharab lagula jiro inuu hadlo wuxuu yihi aabbahay waa ninka ariga raaca buri aabbahay waa ninka ariga raaco raaciga fulaan la dhaha wey waa ilmo yaroo hadda dhashay markaasaa dhunkasho iyo in la sharfo yaa laiskugu daray odaygii waxaa la yihi gurigii aan kaa duminay dhoobad ahaana waxaa man kaaga dhisaynaa dahab iyo fido iyo adduun wuxuu yihi ma rabiye dhoobadaydii un igu celiya macnaha qisadan aan ka leenahay maxay tahay habaarkii yaraa ay hooyadii tii ilaahow tus gabdhaha sinaystaan way ka soo baxday ilaahow ku rid hadday dhihilaad maxaad u maleen way ka xumaan lahayd marka waalidka si dadbanyo waalidka si caddaan inuu kuu habaarin baa la arkaa hadda ninkaa salaa sunno ku jiray wuxuu kala garan waayey xaqul waalid iyo salaa sunno uu ku jiray ilaan farad ilaahay iyo farad oo maaratay waajib oo waalidiin hadday isqabsaanka ilaahay baa la hormarin laba waajib mid ilaahay leeyahay iyo mid ibni aadam hadday isqabsadaanka ilaahay baa la hormarin laakiin hadda meesha waxa taalla waa sunno sunnana maxaa la yidhaahdaa maa yuthaabu faaciluha walaa yucaaqibu tarkahu waa wax qofka hadduu la imaadana ajir laga siin hadduu ka tagana aan lagu cadaabaynin dib buu ka sunaysan karaa hooyadii intuu la hadluu dib ka sunaysan karaa waxaa yeeshay cilmi yaridaa yeesha marka waxaa loo baahan yahay waalidka xaqiisa inuu kula weynaado xaqa waalidka inuu kula weynaado waa hal loo baahan yahay waxaa sugnaaday nin reer yamaneed ah yaa wuxuu ka imaaday aqsaa junuub aljasiirat alcarabiya muxuu u imaaday liyujaahid fii sabiili illaahi nebi maxamed buu madiina ugu imaaday intuu yaban meesha ugu fog ka imaaday fiiri ikhwaani yaban meesha ugu fog buu ka imaaday nebi maxamed buu intaa soo raasanaya jihaad fii sabiili illaahi inuu galo markuu nabigeenna u imaaday calayhi salaatu wasalaam xadiid abi saciid alkhudri yaa nabigeenna wuxuu ku yidhi calayhi salaam halaka axadun bilyaman magaaladii yaman eed ka imaatay wax axad ah oo kuu jooga ma jiraa oo qaraabo ah qaala wuxuu yihi abawaaya labadii aabba ay dhaleen baa ii joogaan markaasaa nabigeenna wuxuu ku yihi calayhi salaam idan ma ka soo qaadatay inaad nebi maxamed u imaato ood ka garab dagaalanto ood jihaad la gasho idan may kuu soo idmeen labadaadii waalid qaala wuxuu yihi laa maya idan kama haysta nabigeenna wuxuu ku yihi calayhi salaam irjic ilayhima labadooda ku noqo idanna ka soo qaado hadday kuu idmaan markaa jihaad wa ilaa hadday ku idmi waayaan fa biruhum maabur nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshaasaa looga baahnaa jihaad bay ahayd cadow waa la ishayay
haddana nag wuxuu noqo labadaad waa inta ku noqoto haday ku idmaan oo raali kaaga noqdaan ee imow markaas wa illa ayaga u baarisamee bur nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka abu daawuud baa soo saaray sheekh albaanina waa saxiixyal ikhwaani jihaad ood ogtihiin dirwatu istinaam alislaam baa nabigeenna uu yidhi maya fa biruhuma ayaga ku noqee u baarisamee famaa baalu waxyaalo ka hooseeya marka maxaad u malayn waxyaalo ka hooseeya waalidkaada inaad u goyso ood u soo booqan weyso bal ka waran qofkii mujaahidka ahaa ee intaasoo dhul iyo intaasoo masaafa u soo maray baa la celiyey labadiisii waalid inuu baari u soo noqdo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi rida allaahi fii radi alwaalidayn ilaahayba inuu kaa raali noqdo oo uu ku jeclaado waxay ku xiran tahay labada waalid inay kaa raali noqdaan ilaahay inuu kaa raali noqdo marta maxaad salaada u tukanaysaa maxaad u soomaysaa maxaad u xajinaysaa maxaad sadaqada ola baxaysaa inuu ilaahay kaa raali noqdo ilaahay raali noqoshaysa wax ka weyn oo qof la siiya ma garanaysaan ya maya maxaa yeelay xataa in janno lagu geliyo ilaahay inuu kaa raali noqdaa ka weyn maxaa yeelay jannada waa makhluuq maxaa sugnaatay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ahlu jannaha inuu aakhira la hadli yaa ahlu janna rabbiyow waan ku ajiibnay war wax khayr ama ina siiya khayr iyo ziyaada ma u baahantihin yaa rabbi jannaad na gelisa naarna waad naga badbaadisa wejigaa nagi baa iftiima nuur baa noo iftiimaya khayrka noo dhiman muxuu yahay ayaga waxay u arkaan meesha u dambaysay ilaahay baa wuxuu yihi dushiina waxaan dejiyay raali noqoshadayda dib dambena iniguma caroonay rabbi subxaana wa tacaala ilaahay hadduu kaa raali noqdo khalaas rabbi subxaana wa tacaala inuu ilaahay kaa raali noqdo maxay ku xiran tahay inuu imaartay labadaada waalid ay raali kaa noqdaan ilaahay caradiisa maxay ku xiran tahay fii sakhit alwaalidayn labadaada waalid inay kuu caroodaan labada waalid waxaa la sheegaa xadiid alimaamu bukhaari uu ku soo saaray fii saxiixi adab almufrad xadiidu ibnu cumar cafwan athar ibnu cumar laga wariyey oo ku sugan fii saxiixi adab almufrad yaa ibnu cumar wuxuu arkay wiil hooyadii tunka ku wada xaramka oo dhawaafsiinayo xaramku keenay sahay iyo safar buu la soo galay haddana tunku ku dhawaafsiinayaa haddana shicir iyo gabay buu qaadayaa wuxuu leeyahay ani waxaan ahay gaadiidkiisa loo leeliyey ee hayinka ah aanan ka cararaynin markaasaa wuxuu yihi yaa ibnu cumar fiiri xaramku geey haddana maca daalika tunku ku wadaa yaa ibnu cumar ma ii malayn buri xaqeedii inaan gutay xaqii ay igu lahayd ma ii malayn inaan gutay buri maadaama xaramka aan keenay tunkana aan ku wado oon tunkaba ku dhawaafsiinayo ma ii malayn buri xaqii igu lahay hooyada inaan gutay ibnu cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhuma walaa oo ma dhigantuu yidhi hal nabar oo fooshi qabtay ninkaasaa la leeyaa waay waa nin hooyadii intuu qaaday xaramka geeyey haddana ayn luga ku soconina tunka ku wado oo ma dhigantuu yidhi fooshi qabatay hal nabar oo qabtay buuri ka warrama ikhwaani adigana hadda waxaad isku qabtaa boqolkiiba boqol gogoshaad si fiican iskugu kala bixisa farax baad ku seexataa waalidiintaad inaad meel saartay ninna tunku ku dhawaafsiinayaa haddana waxaa lihi hal nabar oo qabtay oo ma dhig maaligin bal adi dib marka iskugu noqo adi iyo waalidkaadi inteed kala joogtaan xataa waalidkaadi hadduu dhintay waad u baari samayn kartaa xataa waalidkaadi inuu nool yahay keliya ma aha in loo baari sameeyo isagoo dhintay baad u baari samayn kartaa waxaa sugnaaday xadiid darajad mogtan jannada waa darajaad siday naartuba darakaad u tahay nacuudu billaah darajooyinka sareeyaanna waxa lagu helo waa camal iyo shaqo adiga guriga aad ka soo baxdo ee dhisatay meella kabahaad dhigataa meella waad ku cuntaysaa meella waad seexataa saas u kala qiimo badan
جندنا درجة بدرجة ذي كسر رئيسا كقيمة بدن تاعي حديث كأوحى ناشى جاي نيم بعد جندنا مال حاسي إسك جوعي ما أنتي دم بعد أنتي لقبتي بابا كرلو دلعسي هو إسق على عمل أسرع هو لا إيمانه إنه ماشى كوجاري وحور يا ربي أنتي إجا إيمانه درجة ذا لا إجو قاضي مركزه وحالي راد ويل كذا أدون كذا أجا إيمانه با إلهي كوسو بري تيبا الحد كو هشي درجة ذا إن كرلو جوجو قاضي فانتين لأن حديث النبي وكيه عليه السلام قفك هدود أنت عمل كيس وجو إلا من ثلاث قفك هدود أنت النفط كبحه عمل كيس ورقيس ولا سكول لابي إلا من ثلاث محاكم إذا وولد صالح يدعو له عنك في عن أدونك هدات كبيرتي ودينت إسلام كأدبرتي أما جبر هالنقض أما ويل هالنقضة وكو أنفعي المها واحد الله تربيين اللود بتعجني محيتاي الدنيا دنا إنا يكون أنفعان آخرنا يكون أنفعان مركز إذا أوجا إذا المها هذا تربية أو دين تكو تربية لكن المها هذا الدين كو تربيينن أو صلاة دسي اللود كذا آدم برين أو حقوق الوالدين آدم برين بحقوق الدعاء المها أنت عاسي لقد ديو يعني لقى على علي محايا لي عمر بن الخطاب رضي الله عنه أمير المؤمنين بانين شيغان او يماده و خور ويلكي با عاسي يغ نوقدي كالي امير المؤمنين او يغلا هادل ويلكي با او يير ور اباها اينو كو دالي سوموغي او حق و ليهي ما حد او عاسينايسا و خور يا امير المؤمنين بل اني قصدي دغايسو يري اباهي و خور اسا ايغو عاسي موقت وا محكمه موقت سي اباها كوغو عاسي سهرت حق ما لهين براسك ها حق بات كل هذا هايبور حقا كل هذا محيي حقا كل هذا محيي هايبور إنه هو يفي عن كادلو إنه دين تكبر إنه ما يعفي عن كوب بحيه وهكذا وحور هرت مركب كوبات بق هو يم مجوس يدو يقعد الله يبور مجوس ما تقعنا وأكو الدبكة عبدان ودين هيسن هو ي إسلام أو عبادة يستو أو دين له مسلم هذا يقعد الله يبور الله بق مركان عشان أدون كإيمانينا مع إسلام بإيمان بحيم نبر بحويب بحيم برجع الوحدة رجع المتقنان بعديها مرك اللي جوا بحال كان حركة قران قرية مارت حروال بحويب بحيم بور مدة صدح هذا وحور هل حرف وكتابك إله كم إذا إيمان برين بور ويل كأي أبي عاسي مع إسلام الله ما بحينن هو يا إسلام لقى مرت دليل دين لما برين محد عينه يا أبي يا أبي ودي عمر وحور إداف على كعاسي ذا ويل كذا أنتم كعاسين المها وإن وضد الله وطلع قال أتكون دداشو وحق أنت على كبح وكوين على إله آخر وما قبصني نبي الله النوح ويل كيس الله ما قبصني لكن مركه هرينا دداشو المها التربية إسلام عاسيسه والله كمان مارمان مرك والدك حق أو كولا يهاي مجودا كرتين حديث الأبي الدرداء وحاصلنا على النبي أن عليه الصلاة والسلام نبى أبو الدرداء وماذا وحور ويل لن يراه قبر بانجور سدي بوري حق وارد كمشو جوغفيري أبو الدرداء وقبر بانجور سدي بوري هو يدنا وحي أمر إسابي طلاقها إن فرور هو يد وحي لا ذا هاي قبرنا فر هو يد وحي لا ذا قبرنا فر محام فلا ما دام هو يدي قبضه أيدي دنت أريكنا قبضه وانجع له هو يدي قبضه بقى إسقابتين معان فلا أبو الدرداء وحور وح كلب إسكمون دالين وحن كم مقلب النبي محمد صلى هو يده وأوسط أبواب الجنة جنة الباب به نحلة تاجنت هدار ربتور الباب كواسكر ضيعي هدار ربتنا واضح في دمبر هل كان معك فهمت جنة هي الباب كهدار ربتو هو يده أضيع الباب كهذا ربطنا ضيع ويسكون مات أو قبضة تقبطه ما قاعد هذا الكلام مقل أنا قاعد إنكار وحيب أنا قاعد يسكت قبضي هو يوين كابل سكوكر لا يهيب ما أنت تقوله كأن تعرف كله هو يلا ماشين مكده ودنك إيجا فوقه ما بأركي كري أو يا سوكري أو أنت لا إكيسي ما قاعد أن يكوننا لونس هو يلا نقرب بحر ما قاعد أن يكوننا لونس هي قروح ذن هي واحد أي أركته هو يا سوكر سوار كمايس وأمانتي هو يدك أباه نادو حلاي دافع قصة وحاسق ناتي وحالي للا بقى بلوت
عبد الله اسكدري با سو غورنا قصداس خوليه هي ويل با وحو غبر بو غورسد مركاس هويدين اسغرب دجيه صدوهدين و اسغرب دجيه قبضه ديبكه هيستو هويدن هوستي غشان صدوهدين و فيجين عداله ميا ويل كان اسغا وحال الله كانو تي كوافقو ay waxay labada maamo aan ixtiraamno labadi hooyo labada dhinac iska kala dajiyay maanta damay gabadhu waxay tiri waa qisa mashhuur la yaqaan gabadhu waxay tiri ani hooyada ma ba arki kari idhaafi ani hooyada islaama noolaan karno iga rar aqli muun keenin oo muudin adiga hooyada waan rari intaan baheeda moqt hadii hooyada la raro anna hooyada waan rari baheed moon samaynina waayahay salaad waag hadduu ii baryo geediban cagta ka gelin buuri gabdhaha waa loo dhagan nugul yihiin dhallinyarada da-dan waad arteen si ay ugu dhagan nugul yihiin waagay markuu baryay buu hooyadii geedi hoosta ka geliyay soo u waday yaa duur cidda ah oo oomana ah oo bahgooye ah buu ku tuuray waa qiso jirta bal arrinta ogaada aad u dhuuxa wallaahi qof walbo iimaan leh inuu ka xanuunsan waa hooyadii dhashay ee soo korisay qof walbo iimaan le oo muslim ah oo damiir le uu ka xanuunsan waskiga soo noqday habeenkii baa la iska seexday waagu markuu baryay waxay tidhi duqdi kulley aminkan ma noole eh waa lagu kala baxaye bal soo fiiri ninkan asaga la gedgedaysanayo awe damiirkiisa aw waa kacay bal xuur hooyadaad ka wardoontay maamadii markuu gabalka u dhacay yaa xalay wax alla wixii cidood ahayd duurka ku noolay dhan baa soo sawday soo qeyliy waraabihii libaaxi ila meesha waa meel duur cidla wax jooga ma laha markaasa waxaalay waa lala hadlo waxaa la yidhi maxaad u malaynaysaa waxan waxaan soo sawdaynay soo qeylinayo maxaad u malaynaysaa waxay tidhi waxaan u malayn xoolo ilaahay igu talagalay inuu yahay ilan malaha rabbiga aad ka malaysanayso baad leed mar walbaba ilaahay mala fiican baa laga malaystaa mala xun mar kastaba ilaahay ka malaysane waxaa la yidhi ilaahay wuxuu oga dhigay geel iyo lo iyo ari wax walba ilaahay waa ahaysiin karaa hadduu wiilkii waagii u baryay wuxuu yidhi maamada kolley waa lagu kala baxay aad bal soo fiirisid maydkeedii wuxuu imaaday maamadii xoolo meelay kala dhigtaa bala dadkana xoolaha waa lagu jecel adduunka qofka ugu ra'yi xun ugu liita haddii ilaahay xoolo siiyo ummaddoo dhan baa iskaga tawasuli iska daba istaagi ninkii xoolihii markuu arkayba duqdi waxaa ka galay hawa maamadi waaba taajiradba waa isa soo laabo gabadhiibu madaxuuri hooyada way naga raysatay xoolo meelay kala dhigtayba la-adahay hunguri waa la jecelay soo ma nin walba hunguri waa jecel waxay tiri aniga hooyaday rar saaka hooyaday rar si ay xoolo u soo hesho geedi hoosta ka geli duur cidla meeshii meel u qaabilkeeda aadi ila xoolo waa la jecelyahay moogta maamadii baa geedii hoosta laga geliyey ila meesha xoolaha lagu sheegay biile moogta meel kale oo duur ahoo uu yidhi waa meesha ugu waraaba badan ila xoolaha u bataan xoolaha u bataan halkii dhurwaa wuxuu isku bedeli neef geela meeshii buu aadiyey halkii intuu ku tuuray iskaga imaaday gabadhu waxay leedahay maanta inigana ilbiriqsaa ku taajiraysaa gabalkii markuu dhacay yaa wixii waraabo ah ama libaax ahaa ama dhurwaa ahaabaa soo qeyli maamada waa xadahay bal ka waran wallahi waxay tiri caawa habeenkii adduun iigu dambaysa caawa habeenkii adduun iigu dambaysa waxaan waa wixii cuni lahaa sida malaha ilaahay lagu kala dhow yahay fiiri lugba lug baa lagu qaatay waa la cunay xumaan weliga ha samaynin sheekho war weliga adi xumaan ha samaynin war weliga adi dulmi ha gelin waagu markuu baryay gabadhi waxay tiri waagay sugi laada orod hooyada u tag intay xoolaha haysatan iisu ogow fariskiisu soo qaatay waa soo kacay maamada wuxuu maa diriceeda geedaha la saaray meeshaa maxaa ka dhac arkaysaa war nin walow hooyada si ciyaar ciyaara ha ugu xadgudbin nin walow hooyada si ciyaar ciyaara ha ugu xadgudbin hooyaday rar maxayd anigana hooyada aan haysto qofka waxaa yeelaya isaga see intee u socdaa aakhira rajo kama qaba miya waa waxyaalaha la yaab kale ka mid tahay waxyaalaha la yaab kale ayay ka mid tahay waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ah waalidkooda inay u baari sameeyaan waddadii loogu talagalayna inay ugu baari sameeyaan.
waxaad ogtihiin baarinimada in waalidka loo baari sameeyo xataa hadday hooyada ama aabbaha uu gaal yahay ha loo baari sameeyuu rabbi subxaanahu watacaala. Xataa hadday gaalo yihiin oon islaamkaba ku jirin wanaag iyo macruuf u sameeyuu rabbi subxaanahu watacaala. Wasaaxibuhumaa fi dunyaa macruufaa buu rabbi subxaanahu watacaala. Adduunyada macruuf kula dhaqan buuri rabbi subxaanahu watacaala. Famaa baalu qof muslim marka maxaad u malayn kii gaalka ahaa haddii la yidhi macruuf u samee hooyadii islaamka ahaydii aabbihiigii islaamka marka intay joogaan ikhwaani Asmaa binta Abi Bakar yaa markii nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo kufaarul quraysh ay heshiiska galeen caamil xudaybiya yaa waxaa lagu heshiiyey 10 sano in culka la joojiyo la isdhexgalo. Heshiiska waxyaala adag baa ku jiray xagga islaamka, laakiin nabigeenna calayhi salaam wuxuu arkaya faraj iyo makhraj inuu soo socdo, nabigeenna waa ku aqbalay. Gabadhan la yidhi Asmaa binta Abi Bakrin hooyadeed oo mushrikad ah yaa Maka ka imaata iyadoo waqtiga ka faa'iidaysanayso. Asmay u imaata waxay tiraahdaa waan ku dhalay ogow maanta xiriir iyo inaad i wanaajisaan kaa raba. Nabi Maxamed bay u imaatay waxay tiri yaa Rasuulallah hooyadee oo mushrikada ii imaatay inaan maartay wanaag u sameeyeyna iga rabtaa ee ma xiriiriyaa xiriir iyo wanaag ma u sameeyaa? Nabigu wuxuu raacay salaam nacam sili ummika ibn salaam hooyadaa xiriir. Waxaanad ogtihiin qaraabadoo la xiriiriyo laba shay oo faa'iidaa lagu helaa, qaraabada oo la xiriiriyo laba faa'iidaa lagu helaa. Labada faa'iida maxay tahay? Cumriga oo lagu dheereeyo iyo irsaaqadoo lagu waasiciyo. Cimriga ma la dheereyn karaa? Xadiid baa waxaa ku asaxay ninkii rabo in cimrigiisa loo waasiciyo, cimrigiisa in loo dibdhigo, irsaaqadiisana loo basdhiyo, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Culimada marka waxay ka hadleen cumrigiisa loo dheereyn, waxay yidhahdeen waxaa loo dheereyni qur'aan baa waxaa ku soo arooray yamxu llaahu maa yashaa'u wayuthbit, wuxuu rabuu ilaahay tiraa wuxuu doonana ilaahay waa sugaa. Cimrigaadii haddii 10 sano 6 sano lagugu talagalay ood qaraabadaadi xiriiriso waxaa la arkaa ilaahay inuu 20 sano kugu daro saa'ida bisabab aad xiriirisa qaraabadaadi. Yamxu llaahu maa yashaa'u wayuthbitu. Bacdu lculamaana waxay dhaheen saa ma ahee, intii ilaahay kuu qoray buu kuu barakayn adigoon ilbeelin, adigoon maskaxdaada isku darmin yaa dhiman, intii baa ilaahay kuu barakayn, intii baad ka faa'iidaysan, intii baad dhaaca laguu gelin. Wax la xiriiriya marka haddii la yidhi qaraabo la xiriiriya labadaa faa'iidaa lagu helay, wax la xiriiriya waxa kugu dhow oo kuu mudan waa hooyada iyo aabbaha. Haddii cid uun irsaaqada lagugu basdhin haddaad wanaag u samayso, cumrigana dib lagugu dhigi, labadaada waalid baa kaa mudan. Nabigeenna sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogaataan ikhwaani, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nin baa umaada wuxuu yihi yaa Rasuulallah, xadiis Abi Hurayra, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii buri, yaa ugu mudan cid la xiriiriyo oon wanaag u sameeyo. Rabbi ow ciddee igu dhow oon ka bilaabaa inaan wanaag u sameeyo. Nabigeenna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ummuk, hooyada. Thumma man buu yihi yaa Rasuulallah, yaa ku-xiga, thumma ummuka, hooyadaa buu. Mar saddexaad buu thumma man yaa Rasuulallah, thumma ummuka, hooyada. Saddex jeer baa waxaa li hooyada. Markii afaraad ba nabigu wuxuu yihi aabuuka, aabbaha. Markii afaraad buu aabbihii soo dhacay. Marka labada xaq ayagoo weyn yihiin oo labadaba lagugu leeyahay, haddana cidda mudan in la sii weynayo waa hooyada. Xaala saddexda aabbaha ee uga hormartay waa xamligii iyo dejintii oo fooshi iyo korintiba, intaasoo culays ba hooyadii iskugu tagay. Ayadoo labaduba inaadan ka gaabinin ood u baari samaysa lagaa rabo, macnaheeda ma aha kii aabbihii xagga iska dhig, ee waxaa weeye adigoo labadiiba gudanayso oo labadiiba ka soo baxayso, haddana kii hooyada si khaasa u dane, kii hooyada aada u sii dane wey. Salafkana saasay ahaan jireenoo hooyada aad bay uga dareeri jireen, aad bay u daa jireen. Salafu saalix waxaad arkaysaa mathal bay ahaayeen xagga ma artay waalidiinta. Waxaa la sheegaa Abi Hurayra
markuu hooyadii gurigeeda uu ka baxayo gurigiisa markuu ka baxayo beer buu lahaa beer buu aadi jiray markuu beerta aadayo gurigiisa uu ka soo baxo waxaa la yihi hooyadii albaabkeeda intuu istaago yaa abaa hurayra wuxuu dhihi jiray baa assalaamu calaykum yaa ummaah waraxmatullaahi wabarakaatuhu waa abaa hurayra assalaamu calaykum waraxmatullaahi hooyadee naxariistii alla dushaada ha ahaato saasuu subax walba dhihi markuu beertiisa aadi markaasay hooyadiina waxay dhihi baa la yidhi wacalayka assalaamu yaa waladii waraxmatullaahi wabarakaatuh waan kaa radiyay salaamtii wiilkaygiiow waa abaa hurayra markaasaa waxaa lihi abaa hurayra wuxuu dhihi raximaka allaahu kamaa rabaytanii saqiira raximaka allaahu allaha kuu naxariisto anoo yar saad ii soo korisay anaga ciddaada maynagu jirtaa subax walba gurigaada waad ka baxdaae hooyadaasaa ma ku dhahda aabbaha weligaa ma ku tiri waa su-aal annaga noo taal cimrigiisa maalinka yaa dhahay maya waan soo sheegay kii biil siiyo waa dadaalay hooyadii waxay leedahay iyadina markuu sidaa yidhaahdo raximaka allaahu kamaa rabaytanii saqiira ilaan waalidka hadduu ilmihiisa u roonaado farax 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 buu ku sugnaani ayadina waxay leedahay raximaka allaahu kamaa barartani kabiira adigana wiilkaygiio allaha kuu naxariisto saad iigu baari samaysay anigoo waayeelay anigoo waayeelay waqtigaan kuu baahnaa saad ii garab qabatay adigana allaha kuu naxariisto ka waran markuu beerta ka soo gadoomo oo haddana uu rabo gurigiisa inuu galo albaabkii hooyadii intuu istaago haddana sidii si laagdhihi waxaa soo baarinimo ma ya nin baa waxaa la sheegay salafka ah yaa wuxuu yidhi maalin baan hooyada inta ila hadashay baan sawdka kor u yar qaaday intaasoo addoon buu xuray caasi inaan ahay baa ii soo baxday buuri nin salafkana waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi waalidkayga inaan cunto la cuno ma dhici kartuu yidhi oo maxaad ku diiday hooyada inaad weelka gacanta la gashato ama aabbaha aad weelka gacanta la gashato maxaa kuu diidaa la yidhi waxaa ii diiday buuri fiiri baarinimada fiiri ikhwaani waxaan ka yaabi buuri shay ishooda ay ku dhacday oo xagga yaallo inaan soo qaato ka waram waxaan ka yaabi buuri shay ay isheeda ku dhacday oy jeclaysatay ilaan qalbiga kuma jirta adi ma garanaysid ma og tahay inaan afka geliyaan ka yaabi buuri sidaa awgeedaan wuxuu yihi wax cunto aanan la cunaynin hakadaa saasaa baarinimo baarinimada lagaa rabe ee laguu dhalay ee waalidiinta ay kaaga baahan yihiin ikhwaani waa taas waxaa la yidhi ikhwaani waalidka in loo baari sameeyo wax sahlan ma ah wallaahi wax sahlan ma ah cabdullaahi ibni cabaas fii saxiixi adab almufrad yaa waxaa la yidhi wiil baa u maaday wuxuu yihi yabna cabaas gabar baan shukaansaday inaan dhistaan u tuugay buu yihi aad u dhegaysa qisadan cabdullaahi ibni cabaasow gabar baan jeclaaday inaan dhisto markaasay i diiday buuri markaasay nin kale iga jeclaatay inuu guursado waan masayray waa ahar saxiix cinda bukhaari fii saxiix almufrad waan masayray buuri gabadhii baan dilay buuri ee ibni cabaasow maxaa towba ah maxaa ii furan maxaa xal ah wuxuu yihi hooyadaa maynoosha maya uu yidhi bas wuxuu yihi ilaahay u toobadkeenoo khayrkana badi ilaahay u toobadkeenoo khayrkana badi cadaa ibnu yasaar baa wuxuu yidhi yabna cabaas maxaad u weydiisay hooyadaa may nooshahay hooyadii inay nooshahay maxaad u weydiisay wuxuu yidhi maanta ma garanayo cid intii loo baari sameeyo wanaag intii lagu helo maqfira iyo dembi dhaaf lagu helo hooyo oga dhow buu yidhi hooyadii hadday nooshahay waxaan dhihi lahaa buu yidhi war hooyadaa baari u noqo lugaha u dhaq dunuubtaadii iyo dembigaadi baarinimadaasaa kaaga filanoo waa lagugu dhaafiyey maadaama hooyadii ay noolayn ha toobadkeenoo ilaahay khayrka ha u badiyo ikhwaani meeshaa fiiri ayaa khayrka meesha laguu geliya fiiri haddana aad ka faa'iidaysan lahaa walcaaqu laa yadkhulu aljanna caasina janna ma galo caasi janna ma galo waxay tidhi caaisha radia allaahu canha umulmu'miniin waxaa jiray tidhi laba nin kaana rajulaani min asxaabi rasuulillahi sal alay wasalam waxayna ahaayeen abara man kaana min haadihi lumma biummihima
walawada nin oo ugu baarinimo badan hooyooyinkood ummadan maxamediyada. Labadani waxay tiri waa Cuthmaan ibn Cafaan iyo Xaarithata ibn Nucmaan, laba nin oo waalidiintii dhaleen uga baarisan ummadda nebi maxamed kuma arkin bay tiri Caaisha. Waa Cuthmaan ibn Cafaan amiir almu'miniin iyo Xaarithata ibn Nucmaan. Amaa Cuthmaan bay tiri, ninkaa leeyahay Cuthmaan ibn Cafaan maba awoodi bay tiri. Waxay tiri amaa Cuthmaan fa innahu qaala, wuxuu Cuthmaan ma awoodi buri Cuthmaan inaan si fiican u fiiriyo hooyaday mundu aslamad, intay islaamtay buri, intay islaamtay intaan hor istaaga inaan si fiican u fiiriyo oon waji waji uga bato maba kari karin. Hayba iyo xushmo iyo baarinimo ayuu hoos u fiirin. Ma aha inaad hooyada dhuunta ka gasho, maxaad ii sheegaysaa xagga ii dhaaf, warkaa waa la soo gudbay, ana waxbaa ii sheegi. Warkaa ma dhalinyarada maanta maxay sameeyaan? Kurayga yar ee ambiirta la ciyaaro iyo ka yaray saaxiibka inbu labadiisa waalid ka fadin, warxayntii ma aragta? War maanta meeshan iga soo adeeg, warkaa ma soconay, ku yarbu meesha bannaanka la wareeg, hadhowna ayagunba ku soo laami. Ninkanna wuxuu leeyahay weligay say u islaamtay oo ma helin awood inaan hor istaagoon indhaha ka buuxsado. Nin salafka waxaa la yidhi hooyadii markay la hadasho intuu ka fogaado dadkii la fadhiyeen buu dhihi ii tarjuma, maxay ku hadashay? Hataa qalbi iyo dhaga uu ku weelaya ma qaba hadalkii ka soo baxay, xushmo ka warama. Dadkii ag fadhiyeen buu intuu fogaado wuxuu dhihi hooyada maxay tiri? Ikhwaani annaga waxaa mannahay wax u dhowtoona, ikhwaani annaga bal waalidiintiina dhaleen inta noole maanta waalidiintooda la joogto sidaa ma u samaynaa? Waa su-aal isweydiin baan, waxaan u soconay in masaajidda ugu xaraysannahayna waa inaan janno galle. Jannada ilaahay ina silcata allahi alghaaliya, war waxaad ogaataan silcada ilaahayna waa qaali, wax ciyaar ciyaar lagu heli ma aha. War qofkii ilaahay nasiib u siiyey labadiisa waalid inay nool yihiin oo ka faa'iidayso, laakiin waxaa nasiib darro ah meeshaad wax u tari lahayd inaad ayaga dhib u keento. Waxaa la yidhi waxyaalaha aan la yaabo qisaa waxaan ka akhriyay wiil bacaasi ahaa, nacuudu billaah, hooyadii yuu damcaali inuu dilo. Haddana in badan baad maqashay, nin baa hooyadii dilay, nin aabihii dilay. Hooyadii inuu dilo, waalidka waa raxiim, hataa haddaad dilayso ku naxariisan. Hooyadii inuu dilo go'aansadaa la yidhi oo duur cidlaa uu ku tuuro. Marka waxaa lii wuu xumbaaray meel badda ah oo geedaley ah yuu la aaday inuu dilo oo duur cidla uu ku tuuru rabaa. Markaasaa waxaa ilantunkay u saaran tahay geedkii ay martaba caleen bay ka goyn dhulkay ku tuuri, waa sii wata geedkii martaba caleen bay ka goyn dhulkay ku tuuri. Meeshii u dambaysay badada cidla markuu geeyey iyo intuu dhigay buu ka dhaqaaqay. Waxay tiri hooyo kaale, ani waan arkaayo waabad idishay, laakiin adaan kaa walbahaari bay tiri, adaan kaa walbahaarsana inaad wadadii ka dhunto ee waxaan kuu sameeyey si aadan waddadii ehelkii reerkaadii aadan oga dhumin. Waxaad ku aqoonsataa waddadaasaa ka isoo maraysay caleen baan ku daadinayay tiri, si aadan ciddaadii oga dhumin iyo ilmahaadii. Waddadii aad ku geelban lahayd calaamad baan kuugu yeelay caleenta qoyana dhulka kuu daasan ku sii aqoonsay tiri. Ilaa calaykum ka warram, labada ruux ka warram, inuu dilo u wada waa tii dhashay ee soo korisa, ayadna maxay kasii walbahaarsan tahay wiilkaada cidda amu ka dhumaa? Waalid wakaas xumaan kula ma rabo. Markaa safar aado waa ilaa ay ogaadaan meesha u socotay inaad nabad ku tagtay adi, laakiin inaad soo xasuusanin baa la arkaa. Ilaa soo hadal, markaa tagtay isoo ogeysi alla wiilkayga, warkaada haddii la waay hordan ma qabanayso adi, laakiin inaadan soo xasuusanin baa la arkaa. Ikhwaani ka waran, naxariista intay gaartay fiiri, naxariista intay. Cuthmaan ibn Cafaan aragga hooyadii kama buuxsan, ama Xaaritha wuxuu ahaa ku hooyadii timaha u shirfa oo u hagaajiyo, hooyadii buu timaha u hagaajin jiray, wuna cuntadu gacanta afka ugu galgelin jiray, weligiina su-aal si caddaan ah oo ma weydiinin baa laqatun. Markuu rabo inuu wax u jawaabana xataa yas'al man cindaha bacda an yakhruj, markuu buxu dhihi jiray hooyada maxay tiraahday, waa wiilkii timaha u shirfay ee cuntada afka u gelgelinay, hooyay galaas biyaan rabaa,
هوياي وحاسان أباهن هاي حق أنتو استاجوا حوله هوايا ذي محيطري حشمة يا بارهنما يا هيبة وكهيبة سنة عائشة صلى رضي الله عنها ورضاها إخواني مركة أنجي أنتين جوجنا والدك خدلاي أنتيتك جوجته بسواهن جرائدك آخري هو يوينك يا أبوينك والواحد قد به وحنا الله مرّبت إلا إن يرو إلهي أن حارستي موجي إن يرو إلهي أن حارستي موجي عدادة المهادي حالك عاف ما تقوض الرضب حوض نولا شوض إن تكول بهرت هو يدا يا أباها وحي كبر ين أذن ورك هين إن بدن بيد عذا إن الإسلام ترى مال يرهد لقى قبته بينك على سيحان ويسو المهادي سيدو كله هو يدي كل شيء يا أبيه كل لنا أي قرابة إسكن نقدان مر بعد ذا غير يلتو قرابة أنجيرانا إسكن نقدان وهدي اللي ويدي ورا أباها هو يدا قرمك وجود بين والله بيش هران مر له الله سيدا إخواني جنة اللي قم جلي أوجاد ورنيك والد كيس كفى إذا سن ويو فرصة كذا يعني إذا بقى محيلي نبي قلنا عليه الصلاة والسلام بار إنما من الله سمع مدة أوجب بار سن وحيري وإن الحرير سأبها دتكو حريرين جري دتكو أباها حريرين جري نال حريريس دتكو لفريسن جري نال كور دانت دتك أباها جعل عيان نال أتقتو إن أتكفر حيسو وبار النبي والنبي قلنا عليه الصلاة والسلام عبد الله بن عمر أم مالي وحال فرس سارة مقال المدينة كركيض أرد ضحف عن حرم يا ويل أري لجلك سكر راعي كذا هاي نهبل أد بوفر فرس كم كده وحول فرس كان يقابو قادو مريه شرفت لها أوقبين وحول كور يجي صحابة الله صعدان بوحيد يا ابن عمر وربادي وحي ربع كفلنا فرس كان محد عنده وجلس نبي محمد بن كم غليب وراء عليه الصلاة والسلام بارني ما مدة أو بارسن أباها دتكو جعلا إن الحرير صدتكو أبا حريرين جرينا نقول كان أبيه يا أباه عمر بوحور صاحب هاي هل كاسا بارني ما لقر رادينا يا أباه يبا حريرين جري كي كنت لايبا وما أنت تبر لو لاي كو حريرين جري وركي سبا اسكناف والدين تمرك إخواني وان نصيب درو أورتن إنكي لبدي سي والد أي أنو الجهين شكرا ninka labadiisa waalid u nool yihiin ama mid kamid oo u nool yahay waa fursa maxay yeleey waxa la yiri nin taabici ah yaa hooyadi ka dhimatay markaas aad ooy kaasa waxa la yiri waxa uu ooyis waxaanu ooyuri laba albaaba ay furnaayeen buru xaga jannada laba albaaba ay iga furnaa mid ba maanta iga xirmay buru مد وحو هابور سلادة إيا صانك إيا صدقة إيا حجك أنيق آن وطو جنان كور راسانيو ودام يشاء عن جنة أغر راسانيو أيو أهابور منا وحو هابور والد كيغ أباهر سمين تيسا حتى صومانا صومارين أبو درداء أولي هو يدا والباب كده حيتاقن تاه صومانا صومارين الباب كي هو يدا آنك أغر راسانيو جنة دانا ما أنت مرك يجيريتو إيا حرمي بور صوفر سمها مرك إنو إلهي نواتكو وسو غارسيي هادنا أتك فائدي سن لاد هادنا أتك فائدي سن لاد يا هل ذي ويل با جرائد وحن كأخره ويل با دار العجز وحل جراجرة دار العجز وحوي كون رجال بيت كاسمين إنكار بقبانة رجال بيت كولد إيه والد اسمه احترامان المهم مركو قانجر ويفيجيا شقي سيدها أسقى والد كي سنة أي يبصدو أديبة مال جوري دولة أبيل كوسيسال غطورة إلا واحد دين كل سنة ما إن بدر مركب مسلمين شيئا بع فكرة دقاتين إلى هنا شرح إذا وحوسه الدجي المهن مركو يري هاي لبدي سوى لدينا تربيعيان أو دقاليان الكوريان مركو وينادو أسقنا لبدي سوى لدينا دب كوريو شرح الإسلام كسرنا برا أما قال صار ما كان يركب والله في جن هذا وكان وين مركو صار دعنا جريها محلو طور مالها لو حنانه ويل با وحوير ورهو يدا وان كرفاده انتو قاضي يا وحوق جريان تدك واوين لو حنانه او دولتها يروح كوسيسو مالن دم بماما سيمش وعدمني يا فرين صافرتي وحيت الويل كي هلا يقصي يرو
wiilki baa loo soo yeeray ruux weyn wadkii wuu yaqaanaa baa lii maamada waxay ogaatay egeyna adduunya u kala dhammaata waxay tiri hooyay dhigayso ana adduunya waa inoo kala dhammaata sida ii muuqato laakiin waxaan kuu dardaarmi bay tiri gurigan aan deganahay laba shay baa looga baahan yahay tiri inaad ku soo xirtaan kaa rabaa gurigan wuxuu u baahan yahay tiri horta gogol gogol iyo furaash waa u baahan yahay waxaa kaloon oga baahanahay tiri muraaxadan bahashan qaboojisada ana iigu soo xir bay tiri aada u dhegaysa qisada bahashan faankan ii soo xir furaashna ii keen wuxuu yidhi toddoba sanaad meeshaa ku cadaabnayd imaadan weydiisanin faankan inaan kuu xiro furaashna aan kuu keeno maantood ilgeeriyaad leedahay maxaad ii weydiisanaysaa waxay tiri ani waan socdaaye oo ma baahni berri adi unbaa lagu keeni adaan kaasi naxya kolba ilmahaada caasinimada waa dayn lagugu leeyahy intaad igu samaysay ilmahaadaa kugu samayn si aadan berri meeshan ugu gubanin anaa ku gubtee dhagaxana uun kuu qabanin firaash la-aan hadda sii diyaarso hadda waa lagu keenin booskale waa dayn wallahi waa lagaa goyn waalidkaa intaad ku samaysay wallahi waa lagaa goyn wallahi magac ilaahay baan ku dhaartay waalidkaada intaad ku samaysay waa lagugu samayn maxaa yeelay nin baa waxaa la yidhi aabihii intuu qaado indhoola buu geed hoos fadhiisay wuxuu yihi geedkan saa ma yahay saa ma yahaa iskaga kay tag buur aabahay baan meeshan oga tagaye anigana igaga tag buur iska dhaf way dhammaatay waalidkaada haddaad wanaag u samaysay ilmahaadu baa ku wanaag samayn waalidkaada haddaad caasi ku noqoto waad beeranaysaa waa beeraa tabcanaysa waad ungoosan khalaas hadhow adigana ha wareeri wiilkaadi oo kuu gacan qaadi wiilkaadi oo ku afxumayn markaad aragto waa wax aad tabcatay yaan kula xumaanin haddaad wanaag u samaysana wanaaggii unbaa kuu yaallo waxaa la yidhi wiil baa aabihii xajka u qaaday markaasaa dhexda markuu maray wuxuu yihi aabo waan soo xaaja gudane adi safarta iska sii dhexkac soo xaaja gudane adi iska sii soco wiilkiibaa marka xogaa aabihii markuu waayay aabahana waayeel buu ahaa iyo waayey buu dib ugu soo noqdaa lii aabihii buu oo imaaday oo meeshii ku yar rafaasan aabihii buu marka tunka saartaa lii ilaa iyo safartii uu ka gaarsiyay tunka inuu ku wado markaasaa waxaa lii aabihii ilin baa ka soo daadatay ilintaa wiilka qoysa qoyaanka oo tifqay wuxuu yihi ugu yaabay wiilkii wuxuu yihi yaa abad maan ku dhibay maan ku dhibay oo hinta wiilka la yaabo maan ku xanuujiyey ma meel xun baan ku hayaa inteen ka gaabiya maa yuri yaa bunay imaadan dhibin laakiin booskan aan marayno aabbahay oon xaj u wado yaan kabtan ka xumbaaray buu yihi oon tunka iga ku qaaday buu yihi waa booskii asaga lagu xumbaaray wey tii baan soo xasuustay buu yihi saasay ilinta iga imaatay buu yihi intaad waalidkaada u samaysay adigana waa un lagu samayn inti xumaanood waalidkaada ku samaysay adiguna waa un lagugu samayn waa un beer kuu tabcan war hadday dhinteenna waalidiintaad u duce oo barkadaha la qoday wax ogu dar ilaa nin baa intuu imaaday yaa rasuulllah hooyaday way dhimatay hadday noolaan lahaydna inay wax sadaqaysa sadaqatee ugu fiican ceel uqod buur biyo biyo xeela ugu fiican wey haa biyo uqod muslimiinta intay cabayaan ajirkaa u socon masaaxibta masaajidka keen u niyo intaa la akhrisanayo way u socon waa baarinimo sujuudda ugu duce khayr walbood qabata ugu duce waa hakada waalidkaada wixii aad wanaag u samaysa ama ha dhinto ama ha noolaado adigana ajirkeeda waad un leedahay ajirkeeda adigana adduunye iyo aakhiraba adduunkan xayaato fiican baad ku noolaan oo degan oon qalaq lahayn aakharana jannadii ilaahay baad ku heli qofkii marka ilaahay fursad siiyow oo labadiisii waalid maanta u nool yihiinow ka faa'iidayso ninkan maanta aan furso u helaynin oy labadiisii waalid geeriyoodenowna u ducee inta ilaahay dumar iyo xaase siiyeyna islaantaadii ilmahaada jacaylka hooyada ay aabbaha ku beer ilmahaada hadday arkaan sheegsheegga hooyada iyo sheegsheegga aabbaha aada badiso hooyaan soo booqanaynaa aabbaan soo booqanaynaa islaantaada way jeclaan ilmahaadana way jeclaan laakiin magacoodaba haddaadan xusin oo jiiraan un iska noqotaan oodan ilmahaadaba ku tarbiyaynin hadday la kala fogaa waxaa la rabaa ilmahaada inaad ku beerto waalidkooda markay imaadaan lugaha iyo madaxa inay ka dhunkadaan tus adi ka dhunka adi madax ka dhunka lugah u dhaq lugah
يا تص المها رسي عيانا إسلام ترى تص لكن إسلام ترى المي هذه بأجنبي كلا نقدام يا وأديك بلقى أركو أديك عدة وايلكو وها بلقى أركو نصيب دروي ورقف ولو مركب حاد وقعدت الدنيا دن لبدا وارد با سبب كوغو أها إناد إماتو لبدا وارد با سبب كوغو حتى قرآن كوحونا غرابة أفين إلا الله ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما بليلة لا تنهرهما أقول قولي هذا العلاقة قوله بل وحي جعلينا كور استاقين بالي وحي جعلينا كور استاقين هو يوين كوال أرتا قبلها جعليهين هذا أرتا قبلها أيضا جعل كفرحي قبله وناك أصمي قبله وناك أصمي كفرحي مركا وقت جيبا لقاري إنا إنو قصي لأرينا موضوعنا وموضوع آدو قدوين حان إخواني إني دردار مواسوق قبا قبيني فرصان ما أنت هيسرنا نفتا دين وجرت فرصان هيسرنا قف ولو فرصان كفا إذي سوء وارد كذا هدود إنت دعاء بالي أو الله باري هدين نولي هين يعني لقاقه هرمارين والله قفك باري وارد أولاد استقلتها نمو البوارد كيسي أنت أترك كلا وقل داما وإن كم موقن الدنيا المئة كلا تشان أثر يراد أم بادلات ديران marka ay noqonin aabahay hooyada hebel hebel baan ku halaynaya hebel hebel baan ku halayni aday ku dhaleen hebel hebel xaq uga bax aday mas'uuliyad geesa ka saarantahay xwaani marku xani dardaarmi adduunyadan waa maalmo waana laga tagi meesha loo socdana waa meel aan laga dhimanayni lagana gaboobaynin oo laga duqoobaynin hada naar gashana thumma la yamutu fiha wala yahya mar inta ma noo كلما جلود